قدوميها حسبك معارض كي وطني مدن عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يهو قاميها حسبك سي مدن حرس علي حاج حسن ايا عسبتال كوين مقالة هر قيسو كو بغضي سحفي قوين يوسف عبد قبوبي والمدى كو حنوصن ايا عسبتال كوين اي هر قيسا قدومي عرو او غهرين قوب تاسي كهالي وحو الهي عافي ما دقبر يي سحفي قاسي حنوصن ايا waxaan ku soo booqanay dhaqtarka mujaahidiis abdi gabobe oo annaga waftigeega badanka ayuu shalay baan u nimay mas'uuliyadda xisbiga ee hore u joogeen marka waxaan soo booqanay si aan u ogaano xaaladiisa guud ilaahay waxaan uga baryaynaa mujaahidka iyo dhammaan dadka buka ee dhaqtarka yaalaba in ilaahay caafimaad siiyo marka waxaan jecelahay mujaahidka inaan soo booqanay aanu xaaladiisa ogaanay inaanu ka qayb geli doono insha allahu wixii aanu u qaban karnana inaanu ka qayb geli doono insha allahu xirsi cali xaaji xasan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo isaguna intaasi kadib hadlay waxa uu xukuumadda ku dhaliilay inay dayacday inay wax ka qabato xaaladda caafimaad ee suxufigaasi weyn sidoo kale xirsi cali xaaji xasan waxa uu ka deeriyey xaaladda guud ee hadda dalku marayo yuusuf cabdi gaboobe oo ah nin runtii qaranka miisaan weyn ku leh qiimo badan ku leh ah dadkii soo halgamay qaranka soo halgamay saxufi weyn oo caan marka Soomaaliland la sheegayo dadka ugu caansan xagga saxaafadda tiirarka weyn saxaafadda ka mid ahaa nin qiimo badan oo runtii xag walba oo loo eego bulshada qiimo weyn ku leh ah Yuusuf Cabdi Gaboobe runtii inuu halka ku dayacan yahay oo aan la daryeelin oo la dirin oo wax loo qaban maanta runtii aad bay ceeb ugu tahay Soomaaliland iyo qaranka dadkii mudnaaba ahayd runtii wax loo qabto in maanta qaarkood halka kan dhakhtarkan ku cadilan yihiin oo nooca ku yihiin oo Yuusuf Cabdi Gaboobe ka mid yahay qaar gaajo isu daldalaan qaar ay ku bakhteeyaan suuqyada oo sixir bararka iyo dhibaatada taagan ku bakhteeyaan oo awoodeenu meel kasta ha joogtee dareenkeennuba aanu la jirin caadifadeennu runtii ayaan darawi waxaan leeyahay xukuumadda iyo waxa weeye xubnaha gacanta ku haya waxa weeye xilka madaxweynuhu ugu horeeyo qaranka xilbaayda ka saaran qarankiina dhibaatada noocaas ah ka taagan dadka la shaqeynaya madaxweynaha la shaqeynaya garbiisana waxaan leeyahay ha guul dareynina madaxweynaha ha guul dareynina qaranka ha guul dareynina haddii qarankeenu halka marayo aan ay caadifadiin iyo dareenkiinu ka maqan yahay waa ayaan darawin wey marka waxaan leeyahay waxbaanu la qaban doonaa wixii awoodaydu tahay waxaanu leenahay ha laga qayb qaato oo xukuumadduna ka qayb qaadato haddii ka qayb qaadan waayeen dadka reer Soomaaliland waa ku filan yahay maatinta halka weyn waxa yaala mujaahid weyn oo Yuusuf Cabdi Gaboobe la yiraahdo anuu sida aan qabo xanuunka hayo Yuusuf Cabdi Gaboobe wax kale maaha ama rag badan oo dhakhtarkan aan ku arkay oo magac iyo sharaf iyo karaamo Soomaaliland ku lahaaya waa xanuun kulmiyaan u malaynaya waxa haya dadka Yuusuf Cabdi Gaboobe meherad buu lahaa wuxuu ahaa raggii kulmiye u baaba'ay ee u dhibtooday ee u keliya beelay ee u orodka batiri koosaar maxamuud telefishanka caalamiga star hargeysa